بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. مدحونا جمهورية الصومال المدن مسبيح عبدي قدوميها حزب كلمية قدومي كحين كواد حزب كلمية أحمد عبد الدارة قلها وسير هذا لما ماير هذا ضلك صحافة لما أنت واحد السلام يا سلام تسلامك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد الصلاة مدن المدح ويني وانو كاقا مهد علينا كنا كان ادمان تا نوية داي انو اما ارهادي سادح يلاباتي في الدقم الدورشو دالكا جمهورية دو سومالي لان ومدو مدو سمنار لابا عشاء وچوغني مغالا دا هرقيسا واي نو قباتي هاي دا في انشي وسارة دا هرمه قدها ايو ارور كدولة دا خوصي القصر واسكاشان ايا سمنار كا ايا توابر كا وحنو كفا ايدني وحيالا بادن او علمية او اقوم كرورسية waxaan taa noo dheer isbarasho aan isbaranay maayira badan oo aan isaqoon oo aan hore u kulmi jirin aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa dhamaantood waxaan rajaynaynaa inaan anagu cashar fara badan baranay aqoon badan baranay aanu ku noqon doono deegaanadeedii iyo degmooyinkii aan maayirada ahayn adigana mudane madaxweyne kulanka aad maanta noogu yeedhay waanu kaaga mahadcelinaynaa inaynu is aragno isnimaadno adigoo ah madaxweyne qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland annaguna ah gamcihii ka hooseeyay adeega dowladnimo gaarsiinayay degmooyinka aad iyo aad bay farxad noogu tahay waxaanu u diyaarsanahay annagoo ilaahayna kaashanayna madaxweynaha iyaga iyo dowladda iyadana ku xiran inaanu u shaqeyno shacabkiina soo doortay waxaanu hay dhamaantiyo dhalinyaro dhalinyaradana waa ogtihiin dareenka laga qabo maanta haddana anagu waxba bedel weyn cid wax bedeli kartaa ma jirto waxaan mudane madaxweyne u diyaarsanahay inaanu degmooyinkayga aanu horumarino inaanu guul gaadhsiino inay guushaasi ay noqoto guul qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wax weyn ka tari doonto insha allahu tacaala adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad sida ugu dhow ugu odaytinimada badan aad nagula shaqayn doonto aad iyo aadna waanu kugu kalsoonnahay annaga xagga iyagana waxaanu kuu ballanqaadaynaa insha allahu tacaala in aanu kuwo aad ku farxad mooye aanan noqon kuwo aanu warxun aanu kaaga iman aanu shacabkayga qancinno aynu dhammaantiin guuleysano anagu waxaanay golihii deegaanka waxaanay maayiradii dalka wixii aanu ka qabno degmooyinkayga waxaa qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa qabtay maanta xukuumadda talada haysa waxaanu dowladdu waa saddex dhardhaar waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor waxa laala wixii dowladda hoose qabato waxaa qabtay dowladda fulintii baa qabatay mudane madaxweyne annaga marka kowaad madaxweyne qaranka adnoo tahay marka labaadna fulintii ada u jeermaana waxaa laala wixii dowladda hoose qabato waa wax qaranku qabtay waynu wada guuleysanay waxaanu rajaynaynaa inaynu sida ugu quruxda badan ugu kalsoonida badan aynu wada shaqayn doono aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad ba adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka kowaad ee xisbiga kulmiye madaxda golaha wasiirada dhammaantiin aanu idinku mahadcelinaynaa aad iyo aad baad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga korey waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group